कुमार तो मुझसे दिल लगे हाँ ये चुते चुते लड़गी दिल ने लगी मुझे दीवाना बना दिया मुझे दीवाना बना दिया मुझे दीवाना बना दिया तेरे नजर मुझे नहीं तुमके कहीं दिल ने लगी हे चुते चुते लड़गी तुम है गही हाँ ये चुते चुते लड़गी तुम हो गही मुझे दीवाना बना दिया मुझे दीवाना बना दिया मुझे दीवाना बना दिया nin culus nin aa wada taqaaneen nin aa tiktok aa ka wada taqaaneen oo hadda ila jooga magaalada baydhabo sidaa u jeedaan waxaan ku suganahay village loogu magacdaray garbooda village ayaan joognaa oo ku dhex taala magaalada baydhabo gaar ahaan beerta weyn ee magaalada baydhabo waana beerta ugu quruxda badan geeska afrika ee baydhabo city park xasan jawa waxaan kugu soo dhaweeyay baydhabo city park adigoo ku maatsan reer baydhabo say ku soo dhaweeyeen dadka ay janaka ku xoran oo misna ay ku daabanayaan janaka ku xoran maxaa ku soo dhibeen hal iyo labo hadaa yaa toof u baahatid inta ka helay sabir ala gale waraysi kalkicis arna caadi aheen yaa toof waxa ku diirayaa jacel su'aal walba marka ay weydiinaysid jawaabteeda gurigaan ku soo qortaa miga ugta waxa ku diirayaa jacel ma kugu dhacaaday jacel ay ku dhahayaan جعل سان وجلاي جسمي كان كدريمه جعل سان وجلاي ان جيركيغا اسبدل ما فهمت سفيعه ديدي مرتي هره سدان كاغا دو دحان هيا دورسامي دمانتيو ددكو الى يابن هيا دنبيغا ديدلتيو ديليغا دسارته ولي ايغا مانان ديغن ايغا ديغي جعل كيو ايدو كو دنبيايي هاو دمن ددرديده اب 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 فهمتو yaa toofow niyo gabadha badan oo ku jecel ah isoo baxeen oo Mareykan Sweden Africa oo ay dhahayo TikTok qarkood kala socdo ay dhahay ninkii yaa toof aha Xasan Toow hadaa baydhabo tagtay anoo socdaan kugu dhex arkay oo adoo sabir lagu galay beerta baydhabo City Park magacayga sidoo u baxay ayaa wajigeena u baxay magacayga sidoo u baxay ayaana wajigeega u baxay larna mar haday gamoonka ka baxday soo naqashal ma laha ilaama mid kale lagu suubsado ma ogeeyeen magacan uu baxay naqashal ma laha taantu baraha bulshada hal iyo laba maxaa ku soo dhaweyn kartaa waxaan ku soo dhaweeyay baraha bulshada in magaalada baydhabo aan ku suganahay magaalada baydhabo aan ku suganahay farta uu qabbadana yurub le aan arkay jir meel saan qurxoon oo adduunka camal ee laakiin hadda xasan jawaab hal min ku idin karaa adiga ha saaxibkayga okay qisi jacal wax jacal la dhahay qalbigaaga horma soo gala maya okay isku day bal qalbiga ma yeesad ku dhee waxa jirta 35 sano misna 45 sano misna 40 sano jacal maxaa ku soo mar weeyse wa ma soo marin baan nasiib dabcan maxaa ugu wacan waxa ugu wacani waa walaasa wallahi billahi jacalka iyo geerada ba waa isku meeshi laakiin jacalku wuxuu u baahan yahay dadaal iyo dulqaad adiga saa igu leedahay marka ma jeclaanin okay Soomaali weynay waxa idin ku salaamayaa salaan diirano dibacsan idin ka soo gooday kashka ee laabta igala gudoomay idinkoo diirano dibacsan anigu ah yaa dof isla bista of love to boy waxaan joogaa baydhabo Janaay waxaan joogaa beerta ugu sareysa raaxada badal ku soo dhabada welcome waxaan u jeedino baahdi raaxada village fantin garbooda village waxa idin ku soo dhabeynayaa kulli xasan toob u jeeda hal ila wax beedi ma hayo ana waxa idin ku soo dhabeynayaa wax ku soo gooca qalbiga hindi ka hor buuxa iga horeeyay ba dhigayso dhiga u yeesho qalbigaagana u dibce haye arurta uma xanaaqee ee ciradkan u cadeeya dumar kan uma xanaaqee ciradkan u cadeeya sax iyo qalado samaynay xumaan samir wanaags kastaba waa la arkaa saacad walba la jooga salma warkeega su'aalaha beenta hoosada dantay loo qoray sirteen tah ka qado saafi waadbo ya saarir jacal saaxib sunu ma loo cabi karaa maya laakiin ana way cabi hoobta Bisharo isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa amaan ardayda dhigata jaamacada iyo dugsiyada dalka in isbitaalka qiimo dhimis 100% ah uu u sameeyo adeegyada kala ah xirista ilkaha bixinta ilkaha buuxinta ilkaha neerfadilida dhaqista ilkaha cadeynta ilkaha muddo hal bil ah
laga bilaabo 1 bisha December 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31 bisha December 2021. Xirisi ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $300. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadayaa in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raali gelin doona insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasuska ee Somali Syrian Hospital, hore u gaar oo hamuugaan Somali Syrian Hospital. لفك واحد ب $130 وللفكين العلوي والسفلي ب $200. اهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري، نحن مهتمون بتقديم الافضل لكم. كلا حرير كرتا تليفون هذا شاشة دك حاجة مو حقيقتي ويجعلك وحوية أنا أركا فأنتو أديكو قف من أدين كنا يكون ملاينا قف عن أديكنا قلبي يكون أكون قد تروح بكان صعدة مع صوت بلنا تحسن تبو وحن سمي لها وان يجب لها أوكي نجيبك ما حكينا والله ما قرين كري أوكي نجيبك حكينا أنا أكون شاكان قبرا أديك جعشها جعلك أنا أكون أقوان سنين قبرا أديك أبوك تجعلك أنا أكون شاكان كرين قبرا أديك أبوك تطرطا لغور سنة سدع لك ولا حوت 1-2-3 موجه إن ديلي تاتا فأنتو خلاص يا طف ويكم حكو الدين يا هندي هندي وحنك عيسى يا ايه ديب كان ايه بحكو قادة يا هل هي سواجية اب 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 मेरा मेरा मुल्क मेरा तेरा है बदन शाम उन्न देखा उन्न प्यारे ओ सनम मेरा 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 मुल्क तेरा है बदन शाम उन्न देखा उन्न प्यारे ओ सनम मुश्क तुमसे प्यार जान है बदन है वदन है बदन है बदन है बदन जानी मन जानी मन जानी मन waxa laga wada aniga jicilkayga waxa haysta hay badan waxaan u baahanahay inaan calankayga u ordo santu waa qosol laakiin ma qosol karee la kaba igu yeelo wallahi billahi baanta anaa war iga soo haray ya toofa arkay bay dhabaana ku sii arkay mana dulkuna igu jiidin tookadii horan dulka igu jiiday midan ku sheega ha kale daa dirbi jiid ha ku qotol sida ciyaalka juqraafiga aniga balanteena waxa ahayd ina ciyaalkaas adiga information kooda u bixisid sidii wax loo qabto laakiin dabcan adiga midaas waa ku fadhiisatay laakiin aniga kuma fadhiisina qalbigayga ku safgareysiin ma fahantay adiga wiligaaga balabaatan jirka ahdiga ka qaad waa la fuliyaa fahantu halay labo wallahi billahi talaah warniyahow aniga waa yaabanahay maanta warkii ay iga dhumay ninkii yaa toof ahaa aan ku qabtay garbooda village cubku igeli cubku cubka ma fahanteen marka asxaabay waa idin salaamayaa faa'iida shukraanka ligu soo asture intii aan isleena aan nahayeen ibna aadan sidiisaba eed la'ama dhintee markii aad amuuday ku ammaanayaan heestan waxaan u qaaday ma xasuusintaa maya okay adiga todoba bilood ayaa iga maqneed dabcan hal maalin imaadaana soo xasuusinin waa dansanaa maanta laakiin waa imaaday jeeran ku soo wacay waa soo xasuustay ibna aadanka lagu sheegay sidii eed la'aan ma dhinto laakiin haddaan geeriyoon lahaa ammaanteeda sheegi lahayd welcome xasan tab ku soo dhawaa bay dhow janay aaway saabi saabi aaway aaway ninka caadi maaha ya tof waxaan ku idinayaa filimada hindiga filimkee ugu jeceshahay deeb magaciisa lahay ajay maxaa ka mid ah qofkaas waayo wuxuu dhahay ma taqaanaa dhiid ma isku tiruusaadaad maya marka ajay dhahayaa xamaasad ay qabataba saana dhahay ma fahantay bismillaahi waayo qofkaas wuxuu dhahay ma taqaanaa samaqabkaada wanaagsan suuradaada habboon socodkaada laafiyaha badan ya bismillaah tufaaxa loo maleeyo aab wax la siista laheen uu dhahay
مفهمتي متكلا جرت صاحب وحكسينا يا كشاشة جاري كرو كهيرة جاري كسع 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 तुम प्यार करो किसी तुम प्यार करो मुझे न इसने कहता है मुझे न इसरे नहता है तुम किसने कहते हैं तुमसे इसने प्यार दिल प्यार दिल जाहम डॉक्टर समीर मोहम्मद ओ आह डॉक्टर का हरुंता फायो क्लिनिक waxa uu ka dabeynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda finanka wajiga cambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaalo ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaalo iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaalo si qaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska dabka bio clinic ayaa ah xarun mar walba ka daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ayuu ku leeyihiin किसी तुम प्यार करो कभी इसने न होता है कभी इतने न होता है तुझे पता है किया है कतम है तुझा है तेरा ना कहीं बताओ बता है किया है बता है तेरे जा सुताना है मोहब्बत है मोहब्बत है मोहब्बत है कसम से हम master ya tof aya la yiraada wuxuu ku nool yahay magaalada baydhabo hadda waxaan ku wada sugannahay garbooda village oo ku dhaxtaala baydhabo city park oo ah beerta ugu quruxda badan geeska afrika muqdisho kuma arkaysid meel kale kuma arkaysid nairobi kuma arkaysid wadamada afrika oo dhan hadda soo wareegto quruxdeeda ma arkaysid beer lamida waxaad ku soo wareegtay sidii oo kale markay ahayd adiga muddo ka soo wareegtay afar isbuuc oo kale waxaan taariikhdaada isoo gaareen inaad tagtay turkiya asia malaysia lisia okay intoodaba meesha adiga aad tagtay raaxada meeshan ay taalo ma ku soo arkin ku arkin maya maya wiligaaga bay dhawaa ka deema darnaan wayahay bed ku gado ama beer ku gado way iga hubtaa xaqiiqatan way hadda raaxada ku baantaa naso kamaradii muxtar gudido bay dhawaa janaayo ku sugannay bye bye saaxiibyaal good